that existed alongside himself, then you as Muslims are in a very big problem. Let us look at what the Quran says about the mother of books. Chapter 43, ayah 4 of the Quran. It says, and indeed it is. Secondly, Jesus himself is not divine. He can never be God. He can never be son of God. Jesus is man like me and you. He eats, he sleeps. Okay, he's divine, he's God according to you. Why should I be very, very troubled in this world? We thank Allah subhanahu wa ta'ala again once more. ilaahay ayaynu mar labaad u mahad celinaynaa nebigeenna maxamed nin dabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaato. Maantana waxay noo tahay maalin weyn, maadaama aynu halkan isugu nimid inagoo doonayna inaynu ka wada hadallo oo weliba wada hadlayna inagoo muslim iyo kristan kale ah. waxaanuna doonaynaa bal inaynu isla fahanno khalad fahanka labadeena inoo dhexeeya. bal khalad fahanka inoo dhexeeya haddaynu muslimiin iyo kristan nahay, waxaynu doonaynaa bal intaynu wada fadhiisanno inaynu ka doonno weliba si nabad ah aynu u wada hadallo, waayo islaamka laftiisu isaga ayaaba ah nabadgelyo. haddaanu muslimiin nahayna waxaanu u taagan nahay nabadda. xataa salaantayadu waxay sheegaysaa nabad, oo waxaanu isku salaanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ereydan ayaana ku tusiyay islaamka iyo waxa uu taagan yahay. mowduuca aynu maanta ka doodaynaana waxa weeye, ciise ama jiisas ma ilaahba? marka horena hadalka waxaa ku horeyn doonaa walaalkan jesi, wuxuuna hadli doonaa muddo 25 daqiiqo ah, waxaana ku xigi doonaa sheekh ibraahim cabdillaahi oo isaguna 25 daqiiqo wada hadli doona, kadibna 10 daqiiqo isu jawaabi doonaan mid kasta hadalladii uu jeediyeyba isu jawaabi doonaan. intaas markay dhammaatana waxaana yeelan doonaa kalfadhi aynu qof qof u wada sheekaysan doono. haddana waxaan jeclan lahaa inaan idinku soo casuumo oon soo dhoweeyo baadari jesi oo ka yimaaday Maraykanka. waxaana leeyahay jesi soo dhowow. To take his 25 minutes, brother Jesse. Good, thank you so much. waxaan doonayaa inaan cibaado siiyo oon cibaado u muujiyo aabbaha ay wax walbaaba ka yimaadaan iyo ilaah ciiseba, kaasoon wax walba ula jeesanno. waxa aana ruuxda barakaysan weydiisanayaa inuu maanta ila jiro, kaasoo xukumiya dembiyada adduunka lagu sameeyo, dembiyadaasna xukuma toosiyana, kaasoo ciisena wax ka soo qaada annagana nagu soo dejiya. sidaa darteed ruuxda barakaysan oo maanta caawimo ayaan ku weydiisanayaa inaad i caawisana waan doonayaa aniga oo ku hadlaya hadalkii ciise. aamiin. In Jesus name, amen. idinkana waxaan idinku salaamayaa magaca weyn ee ciise. aniguna waxaan ahay jesi. waxaan u khushuucay fursadda aan maanta helay oo ah inaynu ka wada hadallo ilaahnimada ciise ama in la caabudo ciise. arrintaas oon kala doodayo sheekh ibraahim. waxaana kaloo jecan lahaa inaan dhaho marka hore sheekh ibraahim waa aabbahay, waayo bibilku wuxuu ii sheegayaa qofka yari inuu xushmeeyo aabbihii, iyo dadka naga waaweyn inaanu ula hadallo sidaanu aabbayaashaya kale ula hadallo oo kale. aniguna maanta halkan uma imanin, mana doonayo inaan wax weeraro, laakiin waxaan doonayaa inaynu wada yeelanno wada hadal nabadaysan oo xushmadna ka muuqato. muslimiinta halkan isugu soo ururteena maanta waan u sacabaynayaa, waad isu sacabayn kartaan idinkuna. Thank you. You can clap for yourselves. And thank you, Sheikh Saleem. Sheikh Saleem, adiguna waxaad ku mahadsan tahay nabadda aad xayisiinaysaed kor u qaadayso, waayo mar walba soo istaago nabadda ayuu kor u qaadaa. waxaan sidoo kale ka helay muslimiinta Nairobi ku dhaqan, waayo waa dad nabad ku sifaysan. ma isu sacabayn kartaan markaa? mowduuca maantuna waxaa weeye ilaahnimada ciise, sababta aydan u aaminsanayn ilaahnimada ciisena waxaa weeye, ama sababta aydan u aaminsanayn ilaahnimada ciise iyo inuu weligiiba jirayaa waxaa weeye, waxaydan aqoonin ama aydan aaminsanayn dhammaan kutubta oo dhan. sidoo kale ma aaminsanidiin awoodda dhammayska tiran iyo quwadda ilaahay. hogaamiyaashiinuna waxay idiin sheegaan in kitaabkii injiilka ahaa la musuqmaasuqay, taasna dib baynu ku xallin doonaaye. bal marka hore aan idiin akhriyo. ibni shak waxa uu yidhi, waayo kitaabka Gospel of John ayaa maanta inagu habboon oo muhiimad inoo leh.
waxaan mar labaad idin sheegayaa madaxbanaanida kitaabka Injiilka isagoo makhraati uu ka yahay John. Johnna waxa uu leeyahay qaybta Ibn Shook beejka 103aad. waxyaabaha soo gaaray qaybo ka mid ah waxyaabahaasoo ah wixii uu Ciise oo ahaa inankii Maryama uu kula wadaagay kitaabka Gospelka, waxaas oo uu ka helay Ilaahay oo uu ugu talagalay fariintaas dadyowga raacsan kitaabka Gospelka. waxa uu ku qeexayay baadiriyaasha Ilaahay waxayna leedahay sida tan: weliba hadalladaas waxaa laga soo qaatay oo laga soo jaray caalimkii hore ee Kristanka ahaa ee John, eryadana waxaa laga soo dheegtay markii uu kitaabka Gospelka qoray, kitaabkaasuu ka qoray kitaabkii hore ee Testimeenka ama Baybalka Testimeenka uu ka qoray. weliba hadalladaas waxaa loo tiriyaa John, oo waxaa la yidhaahdaa John ayaa hadalladan qoray, waxauna ku qoray suuradda 15aad aayadda 23aad. haddaba mid baan aan idin xasuusiyo, haddii kitaabka uu John qoray qayb ka mida aynu aamino, waxaa khasab inagu noqonaysa wax walbuu John qoray inaynu aamino, waayo xataa qur-aanku waxa uu leeyahay suuradda 6aad aayadda 115aad, hadallada Ilaahay lama bedeli karayo, ismana bedelayaan. haddaba John suuradda 5aad aayadda 20aad waxa ay leedahay: waan ognahay inuu inankii Ilaahay yimid, ama waan ognahay in wiilkii Ilaahay uu yimid, waxa uuna ina siiyey fahan ah inaynu ku garanayno inuu yahay kii runta ahaa, inaguna waxaynu ka mid nahay kii runta ahaa. wiilkiisa oo ah Ciise waa Ilaaha xaqa ah weligiina wuu jirayaa. Ciisena waa hal qof oo gebi ahaanba Ilaah ah, sidoo kale gebi ahaanna haddana nin ah. weliba kitaabka Gospel of John arrintan tacaaliimta ah ee uu dadka barayo waa la weydiiyey, waxaana lagu weydiiyey suuradda 1aad. Johnna marka uu sharaxayo Ciise waxa uu u sharaxayaa inuu Ciise yahay hadalkii Ilaahay oo weligiiba jiraya. weliba kitaabka John cutubka 1aad aayadda 1aad waxa ay leedahay: bilowgii waxaa jiray kelmad, kelmaddaasi ama erigaasina waxa uu la jiray Ilaahay, kelmaddaasina waxay ahayd Ilaahay, wax walbana isagaa sameeyey, wax walbana waxaa la sameeyey isagoo isaga loo soo marayo, isaga la'aantiina waxba maysan samaysman lahayn, isaga ayay noloshuna ku jirtay, noloshaasina waxay ahayd nin nuuraya. intaas kadib aayadda 14aad waxa ay sheegaysaa shay aada khatar u ah, waxa ayna leedahay: kelmaddiina waxa ay noqotay hilib, innaga ayana ina dhex degtay, wanaaggiisana waxaynu ka arkaynaa inuu yahay wiilka keliya ee xagga Ilaahay ka yimid, kaasoo ka buuxda dabacsanaan iyo xaqiiq iyo run. haddaba eriga halkan la isticmaalay waxa weeye: kelmaddii ayaa waxay noqotay hilib, innaga ayuuna ina dhex tegay. haddaba had eriga halkan loo isticmaalay, erigaas macnaha saxda ah ee loo isticmaalo haddii aynu fiirino, waxay ka dhigan tahay inuu qofku meel bare ka samaysto caadi u dego. marka waxay ka dhigan tahay Ciise oo kelmaddii ah ayaa yimid, innaga dhexdeennana si caadi ayuu u degay. sida uu inoo dhex tegayna waxa weeye waa sida sawirkii weynaa ee dadkii hore Israa'iiliyaanka ahaa ay dhiseen oo kale, waana markii uu Ilaahay ka samaystay shay sida guriga oo kale ah, kala bartankii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa. halka haddaan idin yar fahansiiyo, baadirigu wuxuu isticmaalayaa eriga tabernacle. tabernacle haddaan Google ka raadiso, waxa ku sawirku sheegayaa uu leeyahay sawirkaas uu ka hadlayaa waa sawirkaad hadda halkan inooga muuqda, waad aragtaan sawirkaas ujeeda marka. haddaba marka aynu leenahay caabuditaanka Ciise, waxay ka dhigan tahay Ciise inuu Ilaah yahay, waayo kitaabka Gospel of John waxa uu ku bilaabmanayaa weliba ku dhammaanayaa isagoo ka makhraati kacaya ilaahnimada Ciise. waxa uuna leeyahay: kelmaddu waxay ahayd Ilaah. aad bayna ugu caddahay kelmadda Theos, lagamana bedeli karayo luuqaddii orijinaalka ahayd ay kusoo degtay, oo ah kelmaddu waxay ahayd Ilaah. sidoo kale kitaabka Gospelka dhammaadkiisa waxaa jira nin tacaalinta khibrad badan u lahaa oo la odhan jiray Thomas. waxa uuna leeyahay kitaabka John cutubka 20aad waxa uu leeyahay: Thomas waxaa lagu yidhi, fartaada halkan dhig oo gacmahayga fiiri,
gacantaadana soo taag oo garabkayga dhig oo agtayda saa u dhig. Sidaa darteed ha ii beeninin ee irumee. U fiirsaadaba Thomas ayaa markaa wuxuu ugu jawaabay, ilaahaygaygaygiyow ama Theos, eegada wuxuu yidhi ilaahaygaygiyow. Markaas ayuu ciisena ku yidhi, miyaad ii aamintay sababtoo ah waad ii aragtay? Waxaa barakaysan oo baraka u sugnaatay kuwaan ii arkin, haddana weli ii aaminsan. Haddaba haddii uusan ciise ilaah ahaan lahayn, Thomas wuu sixi lahaa, laakiin inuu saxo iska dhaafe waxa uuba u sheegay inuu barakaysan yahay. Sidoo kale kitaabka gospelka bartankiisa, ciise wuxuu xidhiir la lahaa farrisiinta. Ciisena wuxuu markaa naftiisa ku qeexay oo naftiisa ku sheegay magacaana waxa uuna sheegay inuu ilaahay Muuse uu siiyey arrin isagana u gaar ah. Arrintana waxaa lagu sheegay kitaabka Exodus cutubka 3-aad, waxaana sidoo kale ku qoran tahay kitaabka John cutubka 8-aad aayadda 17-aad. Waxayna leedahay Yahuudi ayaa ku tiri, weli adigu 50 jir ma tihid? Sidoo kale ma aragtay nebi Ibraahim? Ibraahim ma aragtay? Ciisena wuxuu iyaga ku yidhi, runtii waxaan idin idhi, Ibraahim hortii ayaan joogay. Markaa farisiiskii markaa waqtigaa joogay way garanayeen waxa uu ka wado, wayna fahamsanaayeen waxa uu ka wado. Waxa uuna Ciise markaa isugu yeedhayaa magaca uu Ilaahayba isaguba isugu yeedho, magacaasoo Ilaahay isugu yeedhay markii uu Muuse uu la hadlayay oo lagu sheegay kitaabka Exodus cutubka 3-aad. Waxayna leedahay waxay qaadeen dhagaxaan si ay ugu tuuraan isaga, laakiin Ciise waxa uu isku qariyey macbadka gadaashiisa ama xaggiisa dambe. Sidoo kale kitaabka Exodus cutubka 3-aad aayadda 13-aad ilaa 15-aad waxa ay leedahay, kadib Muuse ayaa wuxuu Ilaahay ku yidhi, haddii aan u imaado dadka reer Israa'iil oon ku idhaahdo Ilaahay aabbihiin ayaa isoo diray, waxauna ii soo diray idinka, oo ay iweydiiyaan waa maxay magaciisu, maxaan ku idhaahdaa? Markaas ayuu Ilaahayna Muuse ku yidhi, waxaan ahay qofkaan ahay. Waxa uuna yidhi, waxaad ku tiraahdaa dadkan reer Israa'iil waxaad ku tiraahdaa aniga I am ayaa ku soo diray. Tanina waxay ahayd sababtay dhagaxaanta ugu tuurayaan Ciise. Markaa sidaa darteed kitaabka Gospel of John waxay ku cad bilowgiisa, dhammaadkiisa iyo dhexdiisaba waxaa ku cad in uu Ciise sheeganayo ilaahnimo. Haddaba halkaasoo keliya Ciise kumuu sheeganin inuu ilaah yahay, sidoo kale Ciise walaalkii. Kitaabka James waxa uu Ciise ugu yeedhayaa ilaah wanaagsan, waxaana lagu sheegay cutubka 2-aad. Sidoo kale kitaabka Deuteronomiga 5:24 waxa uu leeyahay halka ku haya ilaahayba ina tusayo wanaaggiisa. Sidoo kale kitaabka Chronicles 5:22 waxa uu ilaahay u aaneynayaa wanaag. Sidoo kale kitaabka Samuel 4:20 kumuu yahay boqorka wanaagsani, Ilaahay ayaa ah boqorka wanaaga. Haddaba James oo ahaa Ciise walaalkii, kaasoona markii hore Kristan ahayn waqtigii hore ee Ciise, laakiin waxa uu noqday Kristan markii uu Ciise intuu dhintay soo laba noolaaday. Sababta uu Jamesna uu Kristanka u qaatay waxay ahayd markii uu arkay Ciise oo dhintay oo haddana soo laba noolaaday. Markaas ayuu Jamesna waxa uu shaaca ka qaaday oo uu sheeciyey in Ciise uu yahay ilaaha wanaagsan, waxa uuna siiyey titl ah ama ciwaan ah, ciwaankaasoo keliya la siin karayo ilaaha dhabta ah. Sidaa daraaddeed idinka muslimiinta ee haddii aad leedihiin, haddii aanu ilaaha iyo Ciise aanu isku mid ka dhigno oonu labadoodaba ilaah ka wada dhigno, waxa aanu gelinaa shirki. Haddii aad sidaa leedihiin oo sidaa wax u qiimeynaysaan, idinka muslimiinta ah dhibaato weyn baad ku jirtaan. Bal haddaba aynu eegno qur'aanku waxa uu ka yidhi, Mother of Books, hooyada kutubta, suuradda 43-aad aayadda 4-aad waxa ay leedahay, waxa ayna leedahay xaqiiqdii waxa ay tahay, kutubta hooyaduna annaga ayay nala joogtaa, annaga ayay nala joogtaa.
هذا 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 كير ده حكلو طبعا ضد بدن بحطة كومنتية ده يجوا سقرا توضع السنة كلام مركي ده عيان هذا القرآن كمركي للدليشين يو يو كلية وح أخريان ترجمة عيدو اللي ترجمة أنا قلنا ساس خل من ترجمة ده عن كتب أخريا مركي ذاك قارب يجوا يدي مركي سكلا هذا السوق هذا يمفهنه وحفي عن عيدو إسل عيدو القرآن كي إن السوق قرت أما السوقات أوكي هذا بيمك عيدنا وأخريي نين كان بدري مكسا وأخريي وحلي يابا بدن كن إني ذا فهمين هذا عيدو إمك أخري وحويا بلا وان الدين أخرين بس هذا يمكن أدو فهمتين عيدو أخري وحويا وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم إسوق مش ودنا وحويا وإنه في أم الكتاب لدينا هل كاسو ودنا مرك عيوب بل أنت كانوا وصيف السريع سياسي وضيع لكن عادينا فهمتان سكوديا وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم بعد رجوع حيري عادا وحي نوقع عدان سائن وشرو وحلي يلاحظوك هو يدا كتبتا وإلهي اللي ترتي مسلمين تنوحي أمسنيهين قرآن كان يهيستان قرآن كاسو وكيمد كتبته هو يدو إنو يهيمد وليجي بتشريا ساسو كل مسلمين تنوحي أمسنيهين قرآن كإنو وليجي بتشريا قرنيجن أينو تشوغنو إمام الغزالي كاسو نن آد وقان أح أيا وحا وقري مركا وكاه الله يوحى بها أساسيات كأه إيدت كمسلمين تأي أمسنيهين أما أساسيات إيمان كإسلام كا أيا وحا ويري قرآن كا وحا لغا أخريا عرب كا بوك تنوى لغو قرا قلبي غنوى لغو حفتيا حتى نساسوي تهي قرآن كا لما أبورين إلهي أيونا لجرا قرآن كي إلهينا لما كلا ساري كارو سدو كلا بوك غنان هيو أو سو ترجمين يو هاميم كالر إساق أو سو قادن يحضر لكي الغزالي وحا أولي هاي قرآن كا إيا تورات إيا غسبل كا إيا ساميس إنجيل يزبور بكواد هاي واو كتبتي إلهي و إلهي كسود ديشي رسوشيسي إلهي كرال النقضي قرآن كان وحا لغا أخريا عرب كا بوكتنا والاقو قرا قلبيغنا والاقو حفتيا قرآن كنا ماها وح مر باللوضي وليجين وچريا وحان الله تريا وحنا الله تيريا إلهي هذا بوك أنا كعندكوا هيا طبعا كتاب قرآن ماها لكن بالكسوق هذا إنه كتاب قرآن يهي هذا بوك أنا كعندكوا هيا وحخس بقى إنه ولجي بتشريو وحنا صدق الله خس بقى إنه إلهي لا تشري أو سيد إلهي أو كلا أواريو قرآن كاس هذا بوح أشجع عيسى إنه يهي كلمة دي إلهي وحاونا قرآن كلية هاي سورة دا صدحاد آيدا شانيا فرطاناد ماركي ملاعك تيكو تري مريما مريموي إلهي وحاو كوغو بشارينا يا كلمة حق إلهي كتمد أو مجي عيسى اللي يدهدو مسايا جيسس أم عيسى مسيح أو أه إنان كي مريما ماركا آيد وحالا دا هاي إلهي وحوكسينا يا كلمة ديسا أو وليبا مجي عيسى أه أو مجع إلهي أه أو أه عيسى مسيح سيدو كلا سورة دا أفراد آيادة بقول إيو تدبا تناد وحا إيدونا لادا هاي تدكي كتوب تلسي يو دين تينا هكو حد قدبنا إلهينا وح أنرون أهين موية وح كلاه كشيغنا عيسى مسيح أو أح إنان كي مريما كليا وحا وحا رسول إلهي صادري سيدو كلا وحا وحا كلمة دي إلهي تاسو مريما أو كتوري سيدو كلا وحا وحا روح حق إلهي كتمد سيدا دراديد إلهي يرسوشي سأمنا هانا أرنانا صدح وحانا إذين في عن إناد هذلك إسكد ديسان حقيق دي إلهي وكلغي وأونا كسر ريا إنو إلمي يشو وحاونا ليهي وحوال بو عرك يدولك وكسوغن مركا عيداني وحاي كريستان كفريسا إني سن أرنان صدح كريستان كنا مأمن سنة صدح إله وليبا كريستان كالا كان فرقية وحان ويدينيا بلاني قعانتو تهجان انت قفي اهمسان انو تلا صدح إله وحان فلا عقيبت هالكا فرقية ان كريستان كيانو لانا هاي وهالكا سانو فرقنا هاي وحان اهمسان هاي هال إله او كليا كاسو وليجي بچيريا او هادان صدح قفو كالدوان او قيب ساما وحانو نكالا سارنا چيريتان كا ايو قف نمضا او هال إله او صدح او قيب ساما قرآن كو هادابو حاو كسو غبا غبايي إن هادالك إلهي ووليجي بچيريو
قدب كلابات عيسانا إنو يحي كلمدي يهدلكي إلهي قدب كصدحات سدا درتيد عيسا ولقيبا وچريا تاسو كردغن إنو إلهي يحي حتى موحان أرانيا قرآن كوحو إن بريا أو إن اللي يحي عيسا وا إله جوابتيد واحا يوميا waayo quraanku mar waxa uu ino sheegayaa aayado cadeynaya ciise inuu yahay ilaah hadana intaas kadib waxa uu sheegayaa aayado kale oo ka soo horjeeda oo oranaya ilaahay waa ka weyn yahay inuu ilmo yeesho marka waxaan oran karaa quraankiiba iska hor imanaya waayo mar waxa uu oranayaa ciise kaliya waa rasuul hadana mar kale waxa uu oranayaa ciise waa ruux ilaahay marka waxaan oran karaa quraanku wareer buu ku sugan yahay laakiin hadalka ilaahay ee saxda ah oo ah injiilka isagu iskuma wareersana ciwaankan uu qur'aanka u isticmaalay ciisana waxa uu ka helay injiilka oo baybalka uu ka wado sababtoo ah kitaabka gospel of john qur'aanka waxa uu ka soo horreeyay 500 oo sano kitaabka gospel of johnna waxa ku cad ciwaanka la siinayo ciise iyo waxa ciise loogu yeedhiyo oo ah inuu yahay kelmaddii ilaahay haddaba ciwaankaas uu ciise helay oo ah inuu yahay kelmaddii ilaahay qur'aanka looguma bixinin oo qur'aanka muusan ka helin ee ciwaankaas waxa uu markii ugu horreysay ka helay kitaabka injiilka oo lagu sii sheegay kitaabka injiilkana way ku caddahay oo waxa uu leeyahay bilowgii waxaa jiray kelmad kelmaddaasina waxay ahayd ilaahay sidoo kale kitaabka gospelku waxa uu inoo sheegayaa ciise inuu ahaa tanziil waxaana loo soo dejiyey adduunka si uu adduunka uga badbaadiyo dembiyaasha sidoo kale kitaabka john suuradda lixaad aayadda 46 waxaa lagu sheegay ma jiro qof arkay aabbaha marka laga reebo qofka xagga ilaahay ka yimid haddaba sheekh ibraahinow ciise waxa uu arkay aabbaha waayo waxa uu ka yimid xagga ilaahay waana ilaah aayaddaasina waxa ay leedahay inuu arkay aabbaha ama ilaahay bal dhegaysta weliba ciise waxa uu leeyahay waxaan ahay roodhidii nolosha roodhidaasoo samada ka soo degtay roodhidaasoo qofkii cunaa uusan dhimanaynin aniguna waxaan ahay roodhida noolaanaysa taasoo ka soo degtay samada haddaba ciise halkuu ka bilaabmaday dhulka kamuu bilaabmanin waxa uu ka yimid samada waxa uuna leeyahay qofkii roodhida cuna weligiiba wuu noolaanayaa roodhida aan adduunka nolosha ku siinayaana waa hilibkayga weliba john cutubka 3aad aayadda 13aad waxa ay leedahay yaxya john oo baabtiska ahaa waxa uu leeyahay kii ka yimid xagga sare iyo samada wax walba waa uu ka sarreeyaa kaa xagga sare ka yimidna dhulka isagaa iskale dhulkana qaab buu ula hadlaa marka hadda waxaan ognahay ciise inuu ka yimid xagga sare maryamo oo bikra ahaydna waxay ku dhashay isaga oo ah ruux xagga ilaahay ka timid arrintaana qur'aanka iyo baybalkuba way sheegayaan ruuxda xagga ilaahay ka timidna waxay mas-uul ka ahayd maryama inay uur qaado taasoo inoo sheegaysa inuu ciise xagga sare ka yimid sidaa darteed waxaan ognahay nebi walba xataa muxamed inuu lahaa hooyo iyo aabbo laakiin ciise oo ah hadalkii ilaahay ee weligiiba jirayay isagu waxa uu ka yimid xagga sare sidoo kale kitaabka john waxa uu leeyahay idinku waxaad ka timaadeen xagga hoose aniguse waxaan ka imid xagga sare waxaana idiin sheegayaa inaad dembiyadiina u dhimanaysaan haddiise aad aamintaan inaan anigu aan isaga ahay bilaa dembi baad dhimanaysaan dembila'aantaana waxaad ku mutaysanaysaan haddii aad aamintaan ciise inuu yahay ilaah haddaba hadda sidee baynu u odhan karaa ciise waa kelmaddii iyo hadalkii ilaahay haddana isla saasoo tahay ciise waa inankii ama wiilkii ilaahay sidee bay markaa aynu labadaba u wada odhan karaa haddaba haddaan idinkala sheego midi waxa ay ka hadlaysaa waxyi xagga ilaahay ka yimid midna waxa ay ka hadlaysaa shaqsinimadiisa ambiya badanina waxa ay ka hadlaan kelmadda ilaahay tusaale ahaan kitaabka kingis cutubka 18aad waxa uu leeyahay maalmo badan kadib kelmaddii yaxwey ama kelmaddii ilaahay waxay u timid elijah sannadkii 3aadna waxa uu yidhi tag oo naftaada tus
Ahab. سيد ارتد كلمة دي إلهي أو Ahab أتمد أيا واحد لها هذا شيء Ahab. كلمة دي إلهي نوح الله أركا سيدا شخصي أو كلا أما سيدا قفكا سيدا أو كلا كتاب كسام صورة بقول يتضبات وحا أو أدري كلمة دي إلهي سي أي أقع في ماذان سيدا كلا كتاب كأزايا عطب كرشاني كنتنات عيد كوبي تبنات وحي لاذا هاي كلمة ده أفكيه كسو بحيا iyaga oo maran ma soo noqon doonaan laakiin waxay dhameynayaan hadafkii iyo ujeedadii aan kala ahaa wixii aan u dareenay way ku soo guuleysan doonaan sidaa darteed hadaba hadii ciise uu yahay kelmaddi ilaahay way iska caddahay inuu ilaah yahay waliba maanta muslimiinta waxaan ku qarinayaa oo leeyahay balqar wakaas ee sharaxa waxaan idin leeyahay hadii muslimiintu ay aaminsan yihiin quraanku inuu waligeeba jirayo annagana haddaanu kristanahay aynagu eedeynayaan inaanu shirka samaynayno maadaama aanu aaminnay ciise inuu yahay kelmaddii ilaahay haddana muslimiintu ay leeyihiin qur'aanku waa hadalkii ilaahay oo ah mid ilaahay la jiraya weligiina jiraya sidee annaga noogu odhanaysaan waxa samaynaysaan ood gelisaan shirki maadaamaod aaminteen ciise inuu weligiiba jirayo ilaahayna la jirayo marka waxaan idin leeyahay waxaan aaminsanahay hal ilaah haddaba sidee buu shay qur'aanka ama hooyada qur'aanku ama hooyada kutubtu mother of books ummul kitaab oo ilaahay la jira aad u leedahay marka arrintaas tawxiidka kama soo horjeedo mid kale weli waxaan idin sheegayaa tawxiidku ma aha wax qur'aanka laga helayo ama kelmad qur'aanka laga helayo ma aha haddaba kristanku maxay aaminsan yihiin haddaan kristannahay waxaanu aaminsannahay hal ilaah oo keliya ilaahaasoo haddana ah aabbaha iyo kelmaddiisii iyo ruuxdiisii saddexdunaba waa saddex qof dhammaantooduna waa ilaah haddana waa hal ilaah saddexdoodanaba qur'aanka waa lagu sheegay tusaale ahaan qur'aanka suuradda 21-aad waxa ay leedahay maryama waxaan ku afoofnay ruuxdayada iyada iyo inankeediina calaamad baanu adduunka uga dhignay markaas ilaahay waxa uu leeyahay ruux ilaahayna haddana waxa uu leeyahay kelmad haddaba sidee bayn u kala saari karaa saddex qof oo haddaan u wada leenahay saddexduba waa ilaah weliba arrintan muslimiinta badanaa way sameeyaan markay waxyaabaha qaar ilaahay u tiirinayaan tusaale ahaan marka waxaad tiraahdaan naxariista baad ilaahay u tiirisaan waxaadna tiraahdaan naxariistu waa ilaahay baa ku sifaysan sidoo kale waxaad tiraahdaan ilaahay waxa uu leeyahay 99 magac mararka qaar waxaad ka hadashaan cadaaladda ilaahay marka waxaad kala saartaan cadaaladda ilaahay iyo naxariista ilaahay laakiin ma tiraahdaan ilaahay intaad kala qaybisaan ilaahay qayb waa naxariis qaybna waa cadaalad sidaa ma tiraahdaan haddana idinku aaminsan inuu ilaahay mid keliya yahay ayaa haddana waxyaabaha loo tirinayo waad kala saartaan saasoo kale anaguna waxaanu kala saaraa kelmadda ilaahay iyo ruuxda ilaahay iyo ilaahay marka saasaan u kala saaraa oo kelmadda ilaahay iyo ruuxda ilaahay way kala duwan yihiin haddana annagu sa u kala saarayna waa hal ilaah uun haddana oo ilaahay ma kala qaybinayno haddaba ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo kutubtu way cad yihiin ciisena waa kelmaddii ilaahay marka adiga ayay ku khusaysaa sidii aad ula cajabi lahayd waxyiga dhammayska tirinaya ciise lagu soo dejiyey ciisena waxa uu ku yidhi kitaabka john qutubka 14-aad anigu waxaan ahay jidkii iyo runtii iyo noloshii cidina aabbaha uma imanin aniga mooye kadib thomas ayaa ku yidhi sideed ku odhan kartaa inaad xagga ilaahay adigu aad nooga socoto ciisena waxa uu yidhi thomasow haddii aad aniga ii aragtay aabbahana waad aragtay aniguna aabbaha ayaan ku jiraa aabbahuna aniga ayuu igu jiraa sidoo kale ciise waxa uu yidhi kitaabka john chapterka 10-aad ama cutubka 10-aad aniga iyo aabbahay waxaan nahay mid mana nihin laba ilaah waxaanu leenahay hal ilaah sidaa darteed muslimiinta oo idinka idin khusaysaa inaad aaminaysaan waxyiga oo dhammaystiran idinka ayayna idin khusaysaa inaad ciise u aamintaan inuu ahaa ilaah iyo badbaadiye Let us come to you in the person of Jesus Christ and embrace him as Lord and Savior. Thank you very much.
Brother Jesse also for emphasizing on peace. ولكن جيسي isaguna sidoo kale waxa uu xoojinayaa nabada. Insha Allah haddana waxaan rabaa inaan idin ku soo casuumo qofka labaad ee hadlaya kaas oo loo yaqaan libaaxa dacwada markay qaarada Afrika timaado. Waana macallin heerka waxbarashada sare ahna madaxweynaha hay'adda dacwada ee Kenya Sheikh Ibrahim Abdullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Our Christian brothers. ولا عليه إن كريستن كأوحى عن لي هاي. نبت قلي إن حرس كركين الله هاي يلو. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله القني أما سوى المفتقر إليه كلما هدى. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله وحبيبه ومصطفى صلوات عليه وبركة على آله وصحابه ومن نصره ووالا أما بعد It's always a بدنا فرحاد أي نوت هاي هدانا هاي مسلمين إنا أنو الله أمهد قلنا أنو الله مهدنا كاسو نحرس كودي نحرس كارهانيت بله سدو كرنا بدقلئي نحرس كركي سحاء هاتو رسولكي أدونك أردن لو صادري أو أهاني ومحمد صلى الله عليه وسلم وحقيت هاي فرصة كلا أقاد أوين إن المانت صهر استاغو ولا الله يجا مسلمين تأح يصدق كلا إن صهر استاغو ولا الله يجا أنو حق آدم أنو ولا الله كنا هاي أو أه ولا الله يجا كريستان كأح هل كان المانت مين أن سوء إيمانين إن نستاغال له لكن ها كان وحان سوء نميد إن رنت الرادينو وايا رنتاس أيا مركة دنبا إنك إن حرينيسا مرك أهر سنة موضوع عين ما أنت كدودينا وحويه عيسى ما إله به هرت مرك أهر رسا هدان مسلمين هاي إلهي تبارك وتعالى وحى ونسيه قرآن كا لكن ما أنت ما دام وقت يرى كوبان عن هايستو ولا الله كريستن كا وحى أشيء جيا عيد والبون أخرية وح والبون شجع وحد كأكتان بيبلكين wax walba oo sheegina ha u maleeynina inaan maskaxdayda uun ka keenay wax walba oo sheegay wax bibilkiina ku qoran wax walba oo sheegana calaamadiyo bibilkiina ka eega hadii aad darintaan inaan ku hadlay waxaan bibilka ku jirina waxa soo istaaga oo wax tiradaan joogso hal waxaad hadda ku hadlis isla markadan bibilka iga tus idhe Quran my time is limited so I will just ask my Christian brothers when I get to read a verse Please you check in your Bible. Then you come here, you say, you read something from your own head. If you see I'm reading anything from my own head, come here and say, stop. Let's get that one from the book. Because I don't have time. Everything will come from the books. The first thing... qodobka koobaad waxa aan ku bilaabaya hadalkii uu hadda ugu dambeeyay uu sheegayay waxa uu yiri waxaanu leenahay oo aanu aaminsanahay hal ilaah laakiin halka ilaahana aaminsanahay oo ciise ah waxa uu ku jiraa ilaahay haddana saasoo tahay waxay noqdeen saddex oo ah ilaaha aabaha ilaaha wiilka ah iyo ilaaha ruuxda barakeysan laakiin haddii aad akhrido kitaabka Matthew qutubka 28aad ayada 28aad ciise ayaa kristankii baptiska ah waxa uu ku yiri waxa tagtaan qoomiyadaha u taga idinka oo ku tagaya magaca aabaha eegbal waa qof haddana idinka oo ku tagaya magaca inanka eeg isna waa qof kale idinka oo ku tagaya magaca ruuxda barakeysan isaguna waa qof kale marka hadda waa hal oo loogay hal oo loogay hal waxay noqonaysaa isku darka xisaabta hadhow heli doontaan qodobka labaad waxa uu soo qaatay kitaabka John qutubka 10aad aayada 30aad ciise ayaa wuxuu yiri anigu ilaahay baan ku jiraa ilaahayna anigu ugu jiraa hadalkaasu yiri hadda waxba kama qabno xataa ciyaalkii israa'iil waxba kama qabaan xataa intii raacsanaad ciise hadalkaa waxba kama qabaan xataa ciise marka loo eego aad asqaabki u hadlayso marka loo eego aniga sheekh ibraahin waxaan ku jiraa ciise ciisena waxa uu ku jiraa ilaahay aniga sheekh ibraahin waxaan ku jiraa ilaahay marka taas leey macquul ku tahay anigu ma ilaahay baanahay marka waa maya laakiin haddaad eegto kitaabka John cutubka 7aad aayada 12aad ciise ayaa waxa uu ku leeyahay
anigu idinkaan idinku jiraa iyaguna aniga igu jiraan sidaan anigu idinka idinku jiro ay iyaguna adiga kuugu jiraan sidaa darteed dhammaanteen waxaanu noqonaynaa hal markaa innagu ciiseenu ku jiraa ciisena waxau ku jiraa ilaahay innaguna ilaahay baynu ku jiraa ilaahayna innagu inagu jiraa markaa innagu ma ilaahyaynu nahay waa su-aal kaloo weyn oo u baahan in laisweydiiyo Jesus says, I'm in you and they are in me. As I am in you, they are in you. So that all of us become one. So we are in Jesus, Jesus in God, we are in God, God in us. Are we gods? Another big question. Secondly, marka labaad waxa uu inoo keenay kitaabka John cutubka 14aad aayada 15aad ciise ayaa waxa uu ku andacoonayaa oo uu leeyahay anigu waxaan ahay jidkii iyo runtii iyo noloshii qofina xagga ilaahay kama imanin aniga mooye marka u fiirsa ciise waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay jidkii haa waa sax ciise waxa uu ka hadlay saddex shay oo kale ah jidka runta iyo nolosha haddaba isweydii waa maxay jidku jidku nebi walbaaba jidka ayuu ahaa xataa nebi maxamed waxa uu ahaa jidka ilaahay loo mareel ee ilaahay ku geynaya arrintana qur-aanka sheegaya waxa uu leeyahay qur-aan chapter 12 suratul yusuf verse 108 qul hadihi sabili say oh muhammad this is my way even muhammad is the way to allah not only jesus hallelujah secondly sidoo kale waxa uu soo qaatay suuratul nisaa aayadda 171aad waxa ayna leedahay dadkii kitaabka la siiyeyow ilaahay ha ku been abuuranina masiixi hada masiixi dib male qur-aanku waxa uu leeyahay oo isticmaalayaa ereyga masiixi masiixina ingiliish ahaan waxaan ku odhan karaa biyo kiswaaxilina waxaan ku odhan karaa maajin luuqadeeda hooyana waxaan ku odhan karaa I can say maajin kiswaaxili in my mother tongue I can say biyo waxa webiga ku jiraana weligii isma bedelo masiixina asalkiisu waa erey hibruu ah ingiliish ahaan haddii loo waxaystana loo fasirtana waa kii wax masaxayay sawaaxilina waxaa lagu yidhaahdaa adotiti walaa taasoo marka la fasiro noqonaysa uun nebinimo ama boqor adiguse laakiin sidaa doonteed kolba jeclaytan baa u turjuman kartaa laakiin masiixi asalkiisu waa erey hibruu ah xataa kristi iyaduna waa erey griig ah haddaad kristi tiraahdana waxaa laga wadaa kii la barakeeyey marka arrintan inaad qur-aanka ka soo qaadatay aad baan kugu mahad celinayaa ood weliba tiraahday qur-aanku waxa uu leeyahay ciise waxa uu ahaa masiixi haddii aad markaa ku andacoonayso ood leedahay qur-aanka ayaa ciise waxa uu ku tilmaamay masiixi waxay ka dhigan tahay oo laga wadaa waxaa loo doortay inuu nebi noqdo sidoo kale haddii aad doonayso fahamkan aayaddana horta waa inaad marka hore aad kala saartaa faraqa u dhexeeya micnaha labada erey labada magac eeg ee u baahan in la kala saaro oo fahamkooda la kala saaraana waxa weeye oo waxaad u baahan tahay horta inaad fahanto genitive construction of the word dabcan waana qaabka ereyda ingiliishka loo kala saaro sidoo kale waxaa tiri ciise waxa uu ahaa kelmaddii ilaahay anaguna kuguma dafirsanin ciisena waa kelmaddii ilaahay waadna ku maasan tahay hadalkaa waxaadna soo qaadatay oo soo koodgaraysay kitaabka john cutubka 1aad aayadda 1aad waxaadna tidhi bilowgii waxaa jiray kelmad kelmaddaasina ilaahay bay la jirtay kelmadduna waxay ahayd ilaah halkana waxaa lagaga hadlay saddex shay oo ah bilowgii waxaa jiray kelmad kelmaddaasina waxay la jirtay ilaahay kelmadduna waxay ahayd ilaah u fiirso ugu horreyntii waxaa jiray kelmad haddana bilowgii waxaa jiray ilaah ilaahay kadibna waxaa timid kelmaddii kelmadda kadibna kadib waxay ku noqonaysaa ilaahay markaa yaa horreeyey ilaa bilowgii waxaa jiray kelmad kelmaddaasina waxay la jirtay ilaahay marka u fiirso ilaahay la-aantii kelmaddaasi maysan jiri lahayn taasina waa sababtu ilaahay maryamo ugu yidhi weliba caloosha maryamo uu ugu yidhi kun fayakuun ciise ahow kadibna wuu ahaaday waaw intana dad yar fahm weyday fadlan fideoga dib u soo yarceli codka sheekh ibraahin aan sii daayo You brought here from your Bible, the book of John 1:1. In the beginning, there was a word, and the word was with God, and the word was God. Here, three things are being spoken. In the beginning, there was a word, and the word was with God, and the word was God. First, in the beginning, there was a word. In the beginning, there was God.
After God, there is the word. After word, then it comes back to God. So word and God, who is first? In the beginning, there was a word, and the word was with God. So without God, the word cannot be with God. That is why Allah said to Mary, in the stomach of Mary, kun fayakun, Jesus, and he was. Another one. In the Holy Quran, chapter 3, verse 69, Allah says, "Inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam, khalaqahum min turabin, thumma qala lahu kun fayakun." Qaabka iyo tusaalaha Ciise marka Ilaahay xaqiisa loo eego waa sidii Aadam oo kale. Waayo Ilaahay wuxuu yiri Aadam oo ahaw kadibna wuu ahaaday. Taasina waa sababta Ilaahay bini Aadamka afar nooc oo kala duwan u abuuray. Afarta nooc Ilaahay dadka u abuurana waxa weeye: kow, Ilaahay waxa uu abuuray Aadam hooyo iyo aabo midna muusan lahayn. Qofka labaadna waxa uu ahaa Xaawa oo nin ayaa laga abuuray oo gabadhi maysan jirin. Qofka saddexaad Ilaahay abuurayna waxa uu ahaa Ciise, waxaana laga abuuray haweeney keliya oo nin muusan jirin. U fiirso marka, qofkii koowaad nin iyo naag midna maysan jirin markii la abuuray. Qofkii labaad nin keliya unbaa jiray, haweeney maysan jirin. Qofka saddexaad haweeney keliya unbaa jirta, nin muusan jirin. Qaabka afraad Ilaahay wuxuu abuuraa waxa weeye waa adiga iyo aniga. Waa noogtahay waxa waalidkeen sameeyeen oo ah waxa halkan ina keenay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay oo uu Baybalka ka soo qaatay oo uu yidhi Baybalku waxa uu leeyahay Ciise waa hadalkii iyo kelmaddii Ilaahay. Marka haddii xagga Baybalka wax laga eego, isaga iyo aniguba waxaanu nahay kelmaddii iyo hadalkii Ilaahay. Xataa samadan iyo dhulku waa kelmadihii Ilaahay. Sababta aan sidan u leeyahayna waxa weeye, haddii aad Baybalkiina furtaan, kitaabka Saamis, cutubka 30-aad, aayadda 6-aad, waxa ayna leedahay, waxaan ahay Ilaahay, waxaana ahay abuuraha, adduunkana waan abuuray, adduunkana waxaan ku sameeyey kelmadahayga, waxaana idhi cirkow ahow, kadibna wuu ahaaday. Sidoo kale haddaad furtaan kitaabka Job, cutubka 30-aad, aayadda 4-aad, ruuxdayda iyo erayadeyda ayaan idinka sameeyey. Waxaana aydani la hadlaysaa Mr. Jesse iyo Sheikh Ibrahim iyo dadka inta kalaba oo lagu daray xataa Ciise. Waayo dhammaanteen bini aadam baan nahay. Marka maadaama dhammaanteen bini aadam nahay, Ciise laftiisuna isaguna waa bini aadam, waana nin. Sidaa darteed haddii uu bini aadam uu noqday, Ilaah ma noqon karayo? Sidoo kale kitaabka Malaki cutubka 3-aad aayadda 6-aad waxa ay leedahay Ilaahay marnaba isma bedelo. Sidaa daraaddeed sidee macquul ku tahay Ilaahay inuu yimaado oo dhulka yimaado uu nin iska dhigo? Weliba Ciise waxa uu leeyahay kitaabka John cutubka 4-aad aayadda 24-aad, waa inaad caabudaan Ilaaha, Ilaahaasoo ah ruuxda iyo runta, sababtoo ah Ilaahay waa ruux, ruuxna marnaba ma arkaysid. Ciisena markii uu tegay dadkii raacsanaa, sida lagu sheegay kitaabka Luuk cutubka 24-aad aayadda 36-aad, dadkii raacsanaa waxa uu sheegay oo ku yidhi gacmahayga fiiriya, lugahaygana fiiriya, anigana nafteedana i fiiriya oo i wada eega. Waxa aan leeyahay dhiig iyo lafo iyo hilib, laakiin ruuxdu hilib ma laha. Anigana waad ay aragtaan waxaan ahay qof bini aadam ah, Ilaahna ma ihi. Hana niyad jabina, hana ila yaabina. Waxaan ahay Jesus kaasoo Ilaahay uu soo diray. Marka maxay ka dhigan tahay waxaa jira Ilaah, sidoo kale waxaa jira Ciise? Haddaba Qur'aanku muxuu Ciise ka yidhi? Anagu haddaan muslimiin nahay, waxaan nahay dad ulul albaab ah, waxaanu nahay dad wax fahmaya. Taasina waa sababta Ilaahay uu diinta noo siiyey, waxa uuna na siiyey diinta Islaamka ah, inna diina cinda Allaahi al-Islaam. Diinta keliya ee xagga Ilaahay ka timid waa Islaamka. Haddii aad qof muslim ah noqotana waxaad noqonaysaa qof caqli leh. Ayaanu dib ugu noqonaa hadalladii uu Ciise uu soo qaatay. Ciisena waxa uu soo qaatay kitaabka Luuk cutubka 1-aad aayadda 26-aad. Hadalkana hadda aan rabo inaan sheegana waxaan rabaa inaan ku garaaco Ciise, oo hadalkaygana Ciise buu ku socdaaye. Ciise ayaa waxa uu yidhi, malaa'igtu been ma sheegi kartaa, malaa'igtu maya been ma sheegi karayso. Laakiin Ciise waxaan u malaynayaa Ameerikaad ka timid, ama laga yaaba inaad meel kale ka timid, waxaa iska macquulo inaad South Africa ka timide. Anu laakiin sacad uma garnayo, laakiin English baad ku hadlaysay, Englishkana waad baran kartaa, laakiin fahamka Englishku waa dhib kaloo adigu haysta.
bal fiiri marka halkan halkan malaa'igtiiba waxay u imanaysaa ciise waxayna toos ugu yimaadeen maryama eeg haddaan waxaa lagu sheegay kitaabka luuk aayadda 126 waxayna yidhaahdeen maryamey waxaad dhali doontaa ilmo waxaadna heli doontaa ilmahaasna waad heli doontaa waxaadna u bixin doontaa jiisas ciise marka u fiirso malaa'igtu way ogaayeen in ilmaha loo bixin doono ciise hooyadiina ilmaha way ogeed ilmahana inuu noqon doono ciise ilaahayna sidoo kale wuu ogaa ilmahaas inuu ciise noqonayo eegad hadalkaasi waxa uu ku yaalaa kitaabka luuk cutubka 1aad aayadda 26 malaa'igtii baa hadlaysa oo waxay leedahay maryamoy waxaad heli doontaa ilmo ilmahana waxaad u bixin doontaa ciise sidaas ayayna maryamana ilmihii ciise ugu bixisay ilaahayna wuu sii ogaa ilmahaas inuu ciise noqonayo maryama iyo malaa'igtuna way ogaayeen ilmahana inuu ciise yahay malaa'igtii baa hadalka sii wadayo waxay tidhi waxa uu noqon doonaa mid weyn waxayna ugu yeedhi doonaan inankii ilaahay eegada u fiirso waxay ugu yeedhi doonaan inankii ilaahay aayaddana kama hadlayso markaa maryama iyo ilaahay kama hadlayso malaa'igta xataa kama hadlayso laakiin waxay leedahay waxay ugu yeedhi doonaan iyaga laga hadlaya markaa kuwa laga hadlaya ee they la leeyahay wa'ayo waa su-aal kaloo weyn oo u baahan in la isweydiiyo hadalkeena qaybtari baatalkeena u dhiganaynaa hadalkaana Be great, and they shall call him the Son of God. They shall call him the Son of God. Not God, not Mary, not the angel. They, who are they? Another big question. The rebuttal time will come. Those are not the wise men. That is why Allah says in the Holy Quran, chapter 18, verse 4, بَعْضَ عُوبُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَيُنْذِرَ الَّذَيْنَ قَالُوا تَخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِعَبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُوا مِنْ أَفْوَاهِمْ إِنْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا آيات القرآن كي مركا وحي كهال ليسا تدك يري إلهي وحا أوليها إلمو أما عيسى وإنك إلهي qur'aankuna dadka waxa uu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay dad cilmi iyo aqoon leh maaha dadkaasina way iska hadleen uun dad aqoon leh maaha u fiirsada hadalkan anigu iska kama hadlayo qur'aankay ku qoran tahay bal kitaabka aan ku soo noqday taasina waa sababta markii ciise ay weydiiyeen inuu yahay inankii ilaahay sababtoo ah ileen malaa'igtu markii hore waxay tidhi waxaad ugu yeedhaa oo ugu yeedhi doontaana ciise iyaguna hadda iyaguna waxay ugu yeedhi doonaan inankii ilaahay dadka laga hadlaya markaa wa'ayo taasina waa sababta kitaabka Matthew cutubka 26 aayadda 26aad markii ciise yimid ee la weydiiyey markii lasoo istaajiyey dadkii kristanka aqoonta u lahaa hortoodii lasoo istaajiyey ee ay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen waxaad noo sheegtaa inaad tahay inankii ilaahay markaas ciise isaguna waa uu ka aamusay waayo kamid ma aha kuwii la sheegay ee la eelalahaa waxay ugu yeedhi doonaan inankii ilaahay sida darteed ba uga aamusay qur-aanka barakaysanna muslimiinta waxa uu baraa ciise cidda uu yahay iyo qofka uu yahay ilaahayna qur-aanka waxa uu ku yidhi suuradda 3aad aayadda 54aad maryamoy waxaad dhali doontaa ilmo waxaadna u bixin doontaa ciisa masiixi oo ah inankii maryama inankii iyo wiilkii maryama xataa yahuuddu way og yihiin ciise inuusan aabba lahayn wayna og yihiin ciise inuusan ahayn inankii ilaahay waa ayna og yihiin ciise inuu yahay wiilkii maryama weliba kitaabka mark cutubka 6aad aayadda 2aad waxa ay leedahay markii ay yahuuddu u yimaadeen ciise oo ay yidhaahdeen miyaydaan arag kani waa wiilkii maryama waana walaalkii Jacob iyo Simon walaalkood marka aragtidiina ilaahiina waxa uu leeyahay walaalo la yiraahdo Jacob iyo Simon waa niga jawaabi doontaan in ilaahiina uu walaalo leeyahay islaamkana waxaan ognahay ilaahay wax la mid ah inuusan jirin ilaahiina waxa uu noo sheegayaa maryama inay ilmo heli doonto ilmahaasina waxa uu noqon doonaa masiixi ciisa inankii maryama markii ay maryama ilmihii hesheen ilaahay muxuu yidhi rasuulan ilaa bani israa'iil waxa uu noqon doonaa nebi reer bani israa'iil loo diro markaa sidee buu nebi ilaah ku noqon karayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay kitaabka luuk cutubka 6aad aayadda 46aad inkastoo ka yaabanahay ingiliish ameerika ka yimaaday haddana fahanka ingiliishku uu ku adag yahay
عتبك لحد عادي أفرتني لحد بيبل كي نفرة هلكاس عيسى وحى وكل ياهي not not هذا في رصد not بولي ياهي not t n o t e دهيت ماها و t تيدم دهيت و t n o t دهيت not و ديد ما هذا I wonder the English came from America but it has a problem a little bit anyway 646 Open your Bibles. The first letter that comes from this word, Jesus says, not N-O-T-E. No, not N-O-T. This is a refusal or a denial phrase. وحاين الله ذاي إذنا هذا النبا إلهي ميسان أرك هذا محان إذن الأفر سدا النبا إلهي ميسان أرك تاسو كدغن إلهي ولي لما أرك أما مرنب إلهي لما أرك بل متك لو بانو سنعنا دين كدرو كتابك جون عطبك شناد عيدو سدني تطبعات عيسى وحا أولي هاي وحان مخراتيك أهي أون مارك فريا إن إلهي آن مرنب لا أرك عدنان أيسان أرك وچي يسان مرنب لما أرك مركا عند إلهي ميسان أرك حتى الله ده إلهي بان أرك بين بات شيئيسا أما هذا الله إلهي بالله أركي بين بات شيئيسا قرآن كنا وحا أوليه هاي عيسى والرسول ربنا إسرائيل لودري هذا وحا دوني الله بقى يدادو بيبل كوچرينا سوقاتو بيبل كينا فورا Open your Bible I just want to quote two verses from the Bible Open your Bibles The book of Matthew كتابك ماثيو عطبك كوي توبنات عيدة كوي توبنات عيسى وحا أوليه سوى أف كيسا كوها اللي أو عرب كيسا كها اللي مجرو نن اي حويني داشاي كاسو كوين چونكي احا بابتستاها وفرصد عيسى وحا اوليهي مجرو نن اي حويني داشاي كاسو كوين چونكي بابتستاها احا چون بابتستا مركان باري وحا نركي انو احا نبو يهوديانو بيبل كلاقو شاكي شيخ برهن بايدي مركا هدي اي نو اغنى مركا هادل كا عيسى انو فراقنو مجرو قف اي حويني داشاي كاسو كوين چون بابتستا حتى عيسى وحان أغيين إنه مريم الرشي مريم أنا وحي أهيد هويني هللويا هللويا طبعا شيخ فيها نور شرب استعمالي وحان فليا هللويا إنه سوحلتان فليا سيدوك الوحا وصاقاتي أو يري عيسى وملكيلي أو أدر حلي إنه إلهي يحي أما سيكالة دانو ديكو Jesus is Lord هذا الكامركا كوكومة دفرينو بل كبه صاقات عيسى ها أحاد Lord Good. Hallelujah. For your information, open the Bible, the book of Numbers. هذا معلومات كواحد كره لسان بيبل كينا فور بيبل كينا كتاب كان Numbers قطب كوي تبنات عيد استيدي لباتنات وحا إشيغي سا موسى حتى لفتي سوئن وحا ملكيلي أو موسى وحا وحا Lord مرك هذا موحد أرنسا موسى وحا وحا إله ومايا موسى إله ما هين سيدوك هلا هدي أتفرتان كتابك ماثيو إيه كتابك جينيسيس أفري لباتن إيه لحي لباتن إبراهيم حتى وحا وها ملكيلي أبراهام was Lord مركا هدي موسى أو Lord أها إبراهيم Lord أها عيسى أو Lord أها محاد عيسى أو كذي أدي له ودكتن So if Abraham is Lord, Moses is Lord, Jesus is Lord, why do you only put Jesus to be God? Why didn't you say Moses is Lord? Ah, you're very unfair. marka macluumaadka Bible-kiina ku qoran marka loo eego dhammaan rususha Ilaahay waxa wada ahaayeen wada mulkiilayaal bay ahaayeen marka Ibrahim waxa uu ahaa mulkiile Ciise waxa uu ahaa mulkiile Muuse waxa uu ahaa mulkiile Nabi Muhammad waxa uu ahaa mulkiile dhammaantoodna waxa ay wada leeyihiin hal mulkiile oo ah mulkiilaha dhammaantood ka wada weyn oo ah Ilaahay sidoo kale Bible-kiina fura kitaabka Mark qotka 12aad ayda 19aad waxa ay leedahay mid kamid dadkii ciise raacsana ayaa u yimaaday oo waxa uu ku yiri ciise waxa uuna weydiiyay sidee baan jannada ku gali karaa ciise waxa uu jawaabay reebana Israa'iil oo dhageysta mulkiilihiinu iyo ilaahiinu iyo ilaahiinuba waa mid egada your lord our god is only one egada waxaan akhrinayaa english buu ku qoran yahay af english buu ku qoran yahay marka aad waxay leedahay ilaahiinu iyo ilaahiinu waa mid kaliya
marka xaqiiqad wax kale ka soo dareysaan hadalkan ciisa ku hadlay oo oranaya hada idinku wax kale ku soo dareysaan de ciisa kale ka hadlaysaan sidoo kale ciisa laftiisu ilaah ma noqon karayo ininkii ilaahina ma noqon karayo laakiin ciise waa nin aniga iyo adigoo kale ah waxna wuu cunaa wuuna seexdaa laakiin haddaad leedihiin may waa ilaah uu ka duwanaa waxaas sidaad idinku aaminsan tihiin baibalku waxa uu leeyahay kitaabka saamis cutubka 121aad ilaahay marnaba ma seexdo qur-aankuna sidoo kale waxa uu leeyahay allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm marka labaduba waxay noo sheegeen ilaahay inuusan marnaba seexanin laakiin bal isweydiiya ciise muxuu samayn jiray sida lagu sheegay kitaabka maathiyo cutubka 8aad aayadda 8aad markii ay dadkii raacsanaa ciise u yimaadeen waxay u yimaadeen ciise oo gebi ahaanba hurda weliba khuurinaya marka taas maxayna tusinaysaa haddii aad leedihiin ciise waa ilaah ilaahiina uu seexanayo maalinta qiyaamaha waxaan samaynayaa markuu seexdaan jannada iska gelaya marka sidee buu ilaah ku noqon karaya weliba haddaad akhridaan kitaabka joob cutubka 25aad aayadda 4aad qofina ilaahay ma noqon karayo qofina ilaahay oo kale ma noqon karayo qof walbay haweenay dhasheyna ilaah ma noqon karayo marka siduu hadda baibalka inoo sheegayo qof walba oo ay haweenay dhashay ilaah ma noqon karayo marka hadda sideed iigu odhan kartaa ciise waa ilaah ugu dambeyntii 20-kaas kina yaarsan waxaan weydiinayaa haddii baibalkan u eegno baibalku waxa uu sheegayo iyo hadalkii uu soo qaatay haddaynu eegno waxa uu yidhi ilaahay waxa uu soo diray ilmo ciisena waxaa tidhi waa ilaah haddaba ciise oo ah ilaah ilmihii buu soo diray according to the bible according to his phrase he said that god has sent the son and that god is jesus now this jesus who is god which son did he send here and wal horta iyaga which son thank you brother Sheikh Ibrahim Abdullahi thank you so much I would again like to invite the first speaker for 10 minutes rebuttal brother Jesse Jiggs thank you Sheikh Ibrahim okay waxaan rajaynayaa inaynu dhaqi karno khaladfaanka inoo dhexeeya waayo wax badana hadda la sheegay sababta kilifaysa in saas waxaa loo sheega waxa weeye inuusan fahamsanayn waxaan aaminsannahay iyo kutubta waxa ku qoran bilowgiina waan sheegay inaydan aaminsanayn ilaahnimada ciise sababtuna waxa weeye kutubta ma aaminsanidin sidoo kale sababtu waxa weeye ma aaminsanidin awoodda ilaahay ilaahayna qof bani aadama ma aha laakiin ma jirto aayad baibalka ku jirta oo odhanaysa marnaba macquul maaha ilaahay inuu dhex yimaado hilibka bini aadamka amaba kelmaddiisa ilaaha ah inuu ku soo dejiyo hilibka sababta aadan adiguna hadallada aad u sheegtay waxa weeye kutubta ma aaminsanid aniguna waxaan kuu sheegay oon kuu soo akhriyey markii hore kitaabka john cutubka 1aad waxaana ku idhi bilowgii waxaa jiray kelmad laakiin isagu waxa uu yidhi dhammaanteen waxaan ahay hadal kelmaddii ilaahay balkeen ayad sidaa u hadlaysaa sidoo kale waxaad akhriday kitaabka saam cutubka 30aad taasoo odhanaysa wax walba waxaa la abuuray iyada oo lasoo marinayo kelmadda ilaahay ama iyadoo loo marayo kelmadda ilaahay aayaduna maysan odhanin dhammaanteen waxaanu ku abuuranay kelmadda ilaahay ciise iyo aadamna halkay ka siman yihiin waxaa weeye markii hore aabba maysan wada lahayn laakiin aadam marnaba ma loogu yeedhay kelmaddii ilaahay sidoo kale ma jiraa nebi kale oo loogu yeedhay kelmaddii ilaahay waa maya sidoo kale cutubka 1aad waxa uu leeyahay bilowgii waxaa jiray kelmad kelmaddaasina waxay la jirtay ilaahay kelmadduna waxay ahayd ilaah wax walbana waxaa la sameeyey isagoo loo soo marayo kelmadda ilaahay oo ah ciise haddana sheekh ibraahim waxaan weydiinayaa inuu noo sharaxo qur-aanku ma yahay mid weligiiba jiraya sidoo kale hooyada kutubtu ma tahay mid weligeedba jiraysa haddii hooyada kutubtu ay tahay mid weligeedba jiraysa oo uu qur-aanka suuradda 46aad aayadda 4aad ay leedahay ilaahay hadlayaa uu leeyahay hooyada kutubtu annaga ayay nala jirtaa
تاسو كدغن وحا جري كلمد كلمد داسو ولغد بچريسي او إلهي لجرتي عرن تاسنا واه شرك مركا قرآن كالله ايغو يسوسو كلا مركا الله ايغو فكرة داد امسان تهين اي توحيد كشيغيسا اي توحيد كاه حتى كلمد دا توحيد كو قرآن كو مجرتو مرر بدن او قرآن كو وحال ليانا قرآن كو وحو إلهي او كشيغا او استعمالا انناغا كتاب كماثيو عطب كستيدي لباتانات عيسى ايا وحا او يري بابتاس تاغا كنا بحا مغا عاباها وحانا لا شايغا هال مغا يو هال إله او هاتانا صدح قف اح او كلا اح عاباها انان كا يو روح دا باركيسان مركا هادا مليهين وحا جرى صدح إله لكن وحا لان نهاي وحا جرى هال إله كاسو ولغي بچيريا او اوچيريا صدح قف او هاتانا إله يو اح شيخ إبراهيم هذا وحا او دونيا انو ديما اقونتا انو إلهي او لينهي اقونتا يداسنا وحا او دونيا انو كو ديما او كو ياريو اسوغو استعماليا حسابتا اسكول كو هوسه لوغو دغتو وحا او نيري هل او لوغي هل او لوغي حل وحا لا اكتاهي لبا مسا غرناي حسابتا ميشو كا كاني لكن صدح بو كودي وانا كو شيغي هل او لوغي هل او لوغي حل وا صدح لكن ساسي تهدنا اسكول كيرا هوسي بريمريغا مركات كسوا بحضو وحاد بارتا اسكول نفشادا هال لغو نفتي هال امسي لأك تهي وحانو اوغا تا إلهي إنو كأدقيا هاي مسكح دادا ير وايا هاد واحد أما لاني سا إلهي إنو سان نقون كرينين هال هادنا اونا صدح وقيب سامي كرين او إساغو هال اح إنو هادنا صدح نقون كريو حتى أدوغ واحد لادا ها إلهي ميلو البوو چوغا او ساساد امسن تهين او حتى إذن كو حاد آمسنتين إلهي إنو ميل والبا چوغو مركا حتى إلهي حل كانو إلا چوغا وليبا حل كانان تاغان هاي بو إلا تاغان هاي إلا تاغان يهاي تاسا وحا كدغان تا إنو إلهي ميل والبا چوغو سدو كلا إلهي وحا أو لا چوغا إبراهيم أكتيسا سدو كلا إلهي أمريكا أيو چوغا وليبا سد بوحدو أو چوغا حتى وما دا مساستاي بل أرن تانا إي شرح marka hadda waxaa laga yaabaa ilaahay inuu u joogo meelahaas qaab aadan adigu maskaxda yar ku sheegi karin sidoo kale hatta waxaa macquula ilaahay inuu u jiro qaab weyn oodan maskaxda ku fahmi karin sidoo kale ma aaminsantiin ilaahay inuu awood badan yahay hadda sa aaminsantiin ilaahay maxaa u diidaya inuu kalmadiisa uu ku soo diro hilibka sida uu bible ku sheegayo oo uu qof u soo diro كلمتنا اي نقطة هلب ها وان كوا فخصانا هاي عيسى وحبوحنا وا اونا سيحدا وا اونا دالا عيسى ولي بوحان آمن سنين آمن سننا هاي انو نيني هاي لكن وحاسو رمان كوا فخصانا هاي لكن وحادو غاتا اساقو قف بوحاة ايوها دانا اله بوحايا هاي مركا هادي او سيد بنا آدم كو اهردو سيد الهي بو اسو چهدا سيد او كلاهدو سيد بنا آدم كو محوقنا يو سيد الهي بو سن وحبو عنينين وليبا سيدة بنا آدم كماركي او كدل ننتي ماشي كراسكا حايد حدانا سيدة الروح دا إلهي او كلمات ننتو سيدة كلمة آمن سنة ماركي او ننتي إلا إن إله نمو دا اي كيقوريسو ماركا واحا معقولة سيدة بنا آدم كا انتو او ننتي إنو حدانا سيدة إلهي او كلا او نول يحي وحانا إذن لا يحي إلهي قيب او مكلا جتبينو وحانا تصالا يدن كساقا تماقا عيد إلهي او كلا او هادانا إلهي إساقو نحاريس بادان أيو هادانا عدالات سمينا يع مركسا سوكا لماقا عيد إلهي لوغو تيريو كما دقنا إلهي إن لكلا قيب قيبنا يو وچهدد إيو مهيمة دونو ماها إن لا دهو سيديبي ما عقول كوتا إلهي إنو نن نغضو لكن مقصد كا يماشا الله سعودا وحا ويا عرنتا إنا آمنتو لكن إتا ترتا أح كتاب كبا ما آمن سندين sidoo kale ma aaminsanidiin mana fahmaysaan kumana kalsoonidiin awoodda ilaahay haddaba maadaama bibleku yiri ciise waxa uu yiri aniguna adigaan ku jiraa adiguna anaadigu jirtaa waxaan ku weydiinayaa haddaba sidee buu ciise uu ani isu dhexgeli karaa oo wadnahayga ugu dhex noolaan karaya marka taasina waxa la mid tahay uun marka kale ciise uu leeyahay aniguna ilaahay baan ku jiraa ilaahayna anuu igu jiraa لكن أرنتا وحا لغا وضاعون إلا هايبا بن آدم كو عصومي إن الحجر لا يشان عيسى نساوتي او كراسكو او قدن تي وحاي أحايد إن او أذيغا دنبياشا دا او دن او كاقا دا او كاسيبو سياد الحجر إلاهي أولي يلاتو إلاهي أدون كا آدكا او چعلانا وحا او صادري إلميه كليا اي أولاها قفل بو إلمها آمنانا مهوغيو سياد ارتيد بو إلاهي إنان كيسي صادري سياد إساق الحجر أولي يلاتو
شيخ برانو هدبا قرآن كما يهي مدولي بچيريا هدو سيدا يهي سيديبينو أرنتا أو آمننا هدنا إنا شرك أغلينين كريستان كون وحي آمسنيهين عيسى إنو يهي مدان لأبغورين مدولي بچيريا أهنا كلمة دي إلهي تاسو إلهي لجرتي أهنا إله إسلا سيدا قرآن كإيهو يدا كتبتبا وقرآن كو يولي أنغينا لجرتا أو إلهي أكوضو ولنا الذي هين ومد ولقي بشرية مركا أرنتاس ولقيت بشرسا وإن إله لجرتا واي وحكلون إله أهين ولقي بشرية مجرو حتى مركا ساس تهي إلى بضاء الرموت سمين هين محال أنغا كريستان كأهن ويا دان إنا نهي كافر يا قالو ما دامون آمي سن هاي عيسى إنو يهي مد ولقي بشرية إلهنا أهنا كلمة دي إلهي إيه إننكي إلهي maan tan waxaan idin ku dhirigelinayaa inaad aamintaan ciise inuu yahay badbaadiyihiina iyo ilaahiina waxaan idin sheegayaa nabiyada loogu ma yeero mulkiilaha wanaagsan ama ilaaha wanaagsan waliba aan idin akhriyo kitaabka James waxa uu leeyahay ciise waxa uu yiri oo ciise waxa uu yahay mulkiilaha wanaagsan arintan nabi kale lagu ma sheegin mulkiilaha wanaagsan ciise aan baa lagu sheegay The prophets are not called the Lord of glory. I read you James. James said, Jesus is the Lord of glory. He is not any kind of Lord. He is the Lord of glory. God bless you. Thank you. Thank you. Kenya, you are 10 minutes. moqtay adan aad u garacno asxaabti xaggaas oo nagu soo dirdiray ma ay imanayaan hadana ila daraad way iga caabsanaayeen aan horta arinta hagaajiyo nilikuwa naongea mambo yetu tayari eh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصحابه أجمعين أما بعد أو برادر جيسي ولكن جيسي مرك هرهورت وحن كو شيء يا ما أنت دودن كما حلينو قرآن كو إنو يهي مد ولي جيب تشيري يا إنك على حقيقة وانسك أغن هاي قرآن كو إنو ولي جيب تشيري لكن ما أنت وحا إنو كهلينا يا موضوع إنو كهلينا وحا ويا إله نمد عيسى وحون هدن أمر لبعض سوء أخرية كتاب كتون qutubka koobaad ayda koobaad oo oranaysa bilowgii waxa jiray kelmad kelmadaasina waxay la jirtay ilaahay kelmaduna waxay ahayd ilaah professor hadalkana kala hata ana sameyn karo sidan doonan oran karaa salaam waxaan oran karaa bilowgii waxa jiray kursi kursiguna wuxuu yaalay oo garab yaalay ninkii kaarbartanka ay sameeyay kaarbartanka leftiisuna waxa uu ahaa kursi hadaba kursiga ayaa sameeyay In the beginning there was a chair, and the chair was with the carpenter, and the carpenter himself was the chair. Who made the chair? Another big question. In the book of John, kitabka John, qutubka 14aad ayad 42aad, Isa ayaa hadal sheecay oo waxa uu yiri, hadii aad jeceshihiin waxaad ilaalinaysaan kalmadahayga, waayo kalmadahan aan hadda ku hadlay aad maqashaan aniga igama imanayaan, waxayse ka imanayaan Ilaahay. sidoo kale waxa uu yiri oo kitaabka ku qoran waa ciise qofka wax walba abuuray anu waan yaabanahay ma runba ma ciise wax walba abuuray bal gacanta taaga inta aaminsan inuu ciise wax walba abuuray okay gacanta tajiye waad mahadsantihiin waxa ay yidhaahdeen ciise isaga ayaa wax walba abuuray bal ciisena weydiinaynaa waxaan odhanaa ciisow ma adigaa qofka wax walba abuuray ciise ayaa waxa odhanayaa jeyse iyo inta la socotaaba waa beenaalayaal laakiin ilaahay ayaa wax walba abuuray jawaabtana anigu ma bixinayo bibilkiina fura kitaabka Matthew cutubka 19aad aayadda 4aad ma furtaan kutubtiini ciisena waxa uu yidhi waxaan idiin sheegayaa runta isaga kaasoo abuuray bani aadamka rag iyo dumarba abuuray egada wuxuu leeyahay isaga abuuray ragga iyo bani aadamka aniga ma odhanayo he wuu isticmaalayaa waa ingiriishada waxaan kula hadlayaa weliba waxaan idin kula hadlayaa waa ingiriish aan geed hoostii gaarisa ku bartay laakiin adigu ameerikaad ka timid he not I
Why? It's English. I learned it under a tree in Garissa. But you're from America. He! If it could have been Jesus, he could have said, and I created you. Haddii markay hadalka uu Ciise ku hadlay wuxuu oran lahaa aniga ayaa adiga ku abuuray. Sidoo kale waxa uu soo qaatay oo uu ka hadlay hooyada kutubta. Dhib ma leh erigan haduu qur-aanku isticmaalo. Isla saasoo kale qur-aanku waxa uu isticmaalaa hooyada magaalada oo maka laga wado. Oo maka ah. Haddaad ii weydiiso waa maxay hooyada magaalooyinka? Muxuuse Ilaahay qur-aanka ugu yidhi hooyada magaalooyinka? Sababta waxa weeye aan sababta kuu sheegay maka waxaa la caddeeyey scientific ahaan iyo juqraafi ahaanba waxaa la caddeeyey inay tahay bartamaha adduunka. Marka dhammaan magaalooyinka adduunka ka jira waa hooyadoodii. Hooyo ayayna u tahay maka. Waqti dheer ka hor hooyada magaalooyinka waxay ahaan jirtay Jerusalem. Arrintaana bal fura Bibelkiina kitaabka Aasaaya cutubka 66 aayadda 8-aad. Jerusalem waxay ahaan jirtay hooyadii magaalooyinka. Maxaa markaa hooyo loogu magacaabay sababtu waxay ahayd meeshii uu waxyigu ku soo degi jiray bay ahayd. Taasina waa sababtu Ciise u yidhi kitaabka Matthew cutubka 21-aad aayadda 43-aad waxaan idiin sheegayaa caruurtii Israa'iilow boqortooyada Ilaahay uu idin siiyey waa la idinka qaadi doonaa waxaana la siin doonaa midho kale oo ka dhashay Israa'iil. Israa'iil haddaba isweydii waa iyo Israa'iil. Israa'iilka la sheegayaa waa Yacquub ama Jacob sida lagu sheegay kitaabka Matthew cutubka 28-aad aayadda 23-aad waxa ayna leedahay markii malaa'igtii timid ee ay u soo muuqatay Jacob ama Yacquub oo ay Yacquub ku yidhaahdeen hata laga bilaabo Yacquub laguguma yeedhayo ee magacaagu waa Israa'iil. Sidaa darteed Israa'iil magac maaha, qabiila maaha, magaalana maaha, Israa'iil qowmiyadna maaha, laakiin Israa'iil waa nin. Xataa qur-aanku arrintan waa ku hadlaa waxa una yidhaahdaa yaa bani Israa'iil oo caruurtii Israa'iilow ayuu qur-aanku isticmaalaa. Israa'iilow waxa uu ahaa Yacquub. Taasina waa sababta Israa'iil loogu yeedho. Israa'iil haddii asal ahaan la eego waa erey Hebrew ah. Haddii English loo bedelana waxay noqonaysaa the night hunter, habeen ugaadhsadaha. Waxa uuna dhalay 12 wiil. Haddaba shakadiina ku sii dheeraanayna mawduucina aynu soo noqonay. Su'aal baan haddaba idin weydiinayay, Ciise ma waxa uu yidhi aabbuhu waa ilaah, inanku waa ilaah, ruuxda barakaysana waa ilaah. U fiirsada welibana waxaan idinku weydiinayaa English elementary ah iyo xisaab elementary ah. Marka haddaba bal Bibelkiina fura. Kitaabka John cutubka 5-aad aayadda 7-aad waxa ay leedahay waxa aanu leenahay 3 samada nooga markhaati kacaya oo kala ah aabbaha, inanka iyo ruuxda barakaysan. Sidoo kale waxay leedahay dhulkana waxaan leenahay 3 nooga markhaati kacaya oo kala ah biyaha, ruuxda iyo dhiigga oo ah 3 ilaah oo dhulka nooga markhaati kacaya. Bilowsanada wadiya arrintaas ma runba? Weliba fura Bibelkiina. Marka balo fiirso 3 ilaah oo samada ka makhraati kacaya iyo 3 ilaah oo dhulka ka makhraati kacaya, 3 marka 3 loo geeyo waa imisa? Waa 6. Marka maxaynu odhan weyna Ilaahay waa 6. Sidoo kale waxa uu yidhi tawxiidka laguma sheegin qur-aanka. Marka walaalkay horta waxaan ku weydiinayaa kelmaddan aad isticmaalaysay tawxiid marka hore bal macnaheedu maxay tahay? Tawxiid haddii luqadaada hooyo lagu macneeyo waxa weeye midka kelida ah. Marka wuxuu ku andacoonayay tawxiidka inuusan qur-aanka ku jirin laakiin waa iska hadashay tawxiidka qur-aanka uu ku jiraa. Waxayna kaga jirtaa qul huwa allahu axad. Marka bal fiirso Ilaahay waa keligii. Arrintaasina waa tawxiid. Jesse markaa galaaskeena ku geynaa. Weliba Ciise waxa abuuray Ilaahay Bibelkiina fura. Kitaabka Aasaaya cutubka 44-aad aayadda 42-aad waxa uuna leeyahay aayaddaas ay leedahay waxaan ahay Ilaahay. Waxaana ahay Ilaahaaga oo ah midka keliya ee ku abuuray ee kugu abuuray uurka hooyada. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay midka keliya ee kugu abuuray caloosha hooyada iyo makaanka hooyada. Ciisena waxa lagu abuuray oo lagu abuuray makaanka Maryama. Ciisena makaanka hooyadii waxa ugu jiray sida aad adigu Jesse makaanka hooyada aad 9 bilood ugu jirta Texas markaad joogtay. Laakiin saasoo tahay Ciise waanu qadarinaynaa sababtoo ah waa rasuulka Ilaahay.
annaguna hadaan muslimiin nahay dhammaan rususha ilaahay waan wada aaminsannahay qur'aankuna waxa uu leeyahay And we believe in all the prophet of Allah. Amana rasul bima uzila ilayhi min rabbi. Wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. The prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam has believed in Allah. As we Muslims, we believe in Allah. The oneness of Allah. The creator of the heavens of the earth. Allah tabaraka wa ta'ala. One. Marka anagu dhammaan rususha Ilaahay waan wada aaminsanahay waliba dhammaan rususha Ilaahay oo lagu daray Ciise oo lagu daray Muuse waan wada aaminsanahay farqiga kaliya ee anaga iyo rususha noo dhexeeya waxa weeye horta waxaad ogaataa Ciise suulibu galaa anaguna waanu galaa Ciise cuntu cunaa inaguna waynu cunnaa horna waan idinku sheegay Ilaahay bani aadamka afar qaab uu abuuray And I told you, God created people in four different ways. One, Adam, without a man, from without a man, without a woman. Adam was there. Second, the woman Eva, from the ribs of Adam. From only a man, without a woman, Eva was there. Third, Jesus himself, from only a woman, without a man, from the same powers that God created Adam. Fourth, me and you, you know what our parents did and we're here. sidoo kale fura biblkiina kitaabka John cutubka 42aad aayada 42aad fura biblkiina muslimiinta halkan fadhiyana ku qosrinno hala yaabina waayo muslimiinta aad bay u aqli badan yihiin waayo maskaxda qaybtan waxay ku hayaan biblka qaybta kale midigtee maskaxdan waxay ku hayaan quraanka maskaxda xagga dambana waxay ku hayaan xikmadii xagga horna waxay ku hayaan adduunyadii oo ah dollarka iyo waxyaabihii kale maskaxda xagga bartankana waxaan ku haynaa cuntadii baastadii arayso saddex kiis bal haddana aynu ciise u nimaadno ciise markaa ilaahay baan weydiinna waxaan oranaynaa ilaahayow ciise ma ilaahba mise waa inankii ilaahay haddana bal ma ilaahba dafirsan bal biblkiina fura kitaabka Matthew cutubka 12aad aayadda 18aad ilaahay ayaa ciise la hadlayo waxa uu ku yiri ciise waxaa tahay adoonkaygii sida darteed maadaama adoonkaygii tahay waan ku doortay waxaana doonayaa inaad u sheegto gentileska ood farinteedan gaarsiiso ood ku xukunto buugga iyo kitaabkan ilaahay saas ayuu biblku leeyahay weliba ciise marka uu soo noqdo oo dunida uu ku soo noqdo dadka waxa uu ku xukumi doonaa qur'aanka iyo xeerarka qur'aanka waxaana lagu sheegay suurada saddexaad aayada 15aad sidoo kale waxaad ka jeegareen kartaan saxiixu bukhariga فوليوم كل حد حديث كان لح بقول حديث نمبر 676 he will break the cross kill the swine and judge you with the Quran السلام عليكم هيا ماما دي حاجة جبتك كما ده ودي أبا مزوري كابي سباري أكو مزوري سانا أه وما توكي أوابي إنا توكا جوجا جوجا نيوماني نيوابي dabcan dooda qaybta dambe waa kii loogu talagalay one to one session oo ala shakhs waa toos loo wada hadlaya marka dooda 10ka daqiiqada ugu dambeeya waxa wada hadli doona sheekh ibraahin iyo gabadha in badan baa hadli doonaan muddo ilaa 10 daqiiqo su'aal badan bay isweydaarsanayaan wax badan bay isweydiinayaan marka dambe gabadhaas islaami doonta marka 10ka daqiiqana afso waxa xilli ku hadlayaan dhowr shakoora waxaan filayaa qaybta community-ga yaan soo dhigay oo waxaan idhi qofkii garanaya afso waxa xilli si fiican u garanaya jimilka ay kala soo xirabaan idhi maalinka waan saa soo dhigay dabcan dad badan ilama soo xiriirin laba qof baa ila soo xiriiray labadii qofna inay soo turjumaan oon soo geliyaan iska ogeyn linkigii markaan u diray I don't know igumay soo wara qorilinba mar dambe markaas qaybtoodii halkaas ay noogu dhammaatay ugu dambeyntii bal dooda waa dhammaystay hadda bal insha allah fikirkaaga kusoo dhiibo runtii sheekh ibraahin caadi maaha wallahi waa arrintii lagu sheegay baa dhaba oo waa ku lahaa waxaa loo yaqaanaa libaaxa afrika libaaxa dacwada afrika libaaxa dacwada islaamka marka timaado qaarada afrika marka bal maadaama hadda dooda dhammaystay bal doodan laba eri ka dhig mid kale runtii waxaa cajiib oon u bogay sheekh ibraahin iyo biblka uu yaqaano like si xadaaf biblka runtii uu yaqaano waayo imika hadda u fiirsan sa marka hadlayaan hadal buu soo waday waxuu soo oranay marka ku dambeysan buu oranayaa open your bible oo oranayaa tiradii nambarkii waxa buu soo sheegayaa ugu dambeyntii dhammaantiin aad baan idin salaamayaa inshaallah waan markan ku kulmi doono
dood kale inshaallah waxay salaah oo in wax badan aynu ka faa'iidno.